خريس كنغه خريس ميدق مدح قر ويلا سلسل كسيح حاله هنتي وحكه وانا اكسر ما جيران قفك بني ادنقا وحا اوغو قيمها بدا وا ديغي سنفتيس ان قفك بني ادنقا هي سو استاغه ماركه ديغيس يا نفتيس او يرادو وحان كو دفاعيا اما ان كو بدبادينيا ومدين وحان كو بدبادينيا دتكي وحان كو بدبادينيا ديغانكي وحان كو غرب استاغيا قرنمده الصوماليه inu yiraado wax ciyaar ma waa kuma hadsantihi ilaahay idin ku dhaariyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iska dhaafe hawdka ayaa waxa ku yila dugsiyo quraan oo geedaha laga hoos waaba soo maahay maanta ma ku yaalis ya kararay ya diinki ma la dagaalamayeen mise way fidinayeen horta diinti ilaahay ma dagaalay ku hayeen sawa ogna dadka deegaanadan dad diineed wa magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka iyo waxa iska dhaafe هو كأيدك سيا لقى أعوض عن قرآنك أبو برني مركان عفور طايح وين إذا سيد عصيها ما لك يمين أنا أبو دمشق ولا ما تحق يجي وحي الدلان يا وحي مسافريان حلقه وأنا نحقي يجي منك أبو دمبي أنا نكتع لصم وعجيب تنين وحي نقطة أرين عصب أو أجو كو عدد كصوماليات وأراس كي دوان كو أقل جلي جدها مجالد مقدشة عاصمة الصومالية oo haddana ka soo hor muuqday furimaha hore ee dagaalka si uu u baacsado halkeediina uu kaga sii wado dagaalkii uu ku eryanayay kooxda qawaarijta ah ee Al-Shabaab. Warbixin ayaynu idiinna General Duwa Yusuf Raage waxa uu tagay furimaha hore ee dagaalka waxa uuna ku biiray ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaajeestayaasha waxa uuna doonayaa in uu dhinaciisa ka dhameystiro wajiga koobaad ee dagaalka kooxda looga saarayo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug xogay warbixin dhameystiran ayaynu idin kaaga diyaarinay dhinaca kale waxa daawan doontaan xaaskiisa oo iyadana go'aansatay in aysan guriga joogin oo ay u raacdo furimaha hore ee dagaalka waxa ay iminka ku sugan tahay Muqdisho balse waxa ay iyada iyo koox habla amma koox haweena ku diyaarinayaan gudaha caasimadda agabkii cuntada ahaa biyahana lahaa ee ciidamada lagu qoodinayay waa daawan doontaan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa kooxda damul jadiidna waxa ay tahay koox aan abaal lahayn Xasan Sheekh Maxamuudna halkii uu ka dalacsiin lahaa sidoo kalena uu ku dalacsiin lahaa ama halkii uu ka sharfi lahaa General Odwa Yusuf Raage waxa uu ugu bedelay inuu xilka ka qaado waa daawan doontaan daawade saaxib qodobadaas iyo qodob kale ayaa darsi doona halkan waa galka wararka ku soo biir oo ka mid noqo saaxibada inagu xiran muqaalkeena ino la garay si faafi inagu soo biir subscribe ino sar channelka fragan baralka si durbadiiba degdeg u heshaan xogeena warbixinadeena iyo muqaaladeena saaxib daawade laagtu waa inuu miimana hilmaamin markaana aan ku bilaabo talihii hore ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed saraye guuto Odwa Yusuf Raage oo dhawaan ku aqal galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iminka waxaa la soo wariyay in uu qaatay go'aan culus oo ah in uu geesiyaasha qaranka ku weheliyo furimaha hore ee dagaalka isagoo la baacsanaya kooxda qawaarijta ah ee Shabaab waxa uuna Odwa Yusuf Raage waad ku maray in uu dhinaciisa ka dhameystiro wajiga koowaad ee dagaalka kooxda looga saarayo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug maadaama uu isaga ka soo bilaabay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda waxaan xasuusanahay maankana ku heenaa in Al-Shabaab ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhex ugaarsan jirtay dadka haldoorada ee bulshada kaalinta wax ku oolka ugu jira dhinaca kale waxaynu xasuusannaa in Al-Shabaab ay canshuur xadaaf ka qaadan jirtay ganacsiyada waaweyn ee ku yaala Muqdisho siiba ha ugu weynaatee in ay canshuurto dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya badeecad kasta oo ka soo degta. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kooxda waxaa laga saaray deegaano iyo degmooyin fara badan oo aan tiris iyo sidoo kale xisaab aan lagu gaarin waxaana howlgalkaasi qorsheysnaa
oo amarka lagu qaaday u laa Xasan Sheekh Maxamuud Hormuud ka aha geedigaasina usha u hayay General Odowa Yusuf Raage oo aha geesi qaran oo soo majeesta sidoo kalena ciidamada isku xira sidoo kalena ka dhex ilaaliya ciidamada dhexdooda uqdad iyo sidoo kale wax lamida waxaana Odowa Yusuf Raage oo go'aankii uu qaatay horseeday in kooxda laga saaro deegaano iyo sidoo kale degmooyin fara badan oo ay ku sugnayd ama ku nooleed dadkan ay ku dhex dilaysay muddo ka badan 15 sano haatan sheekada ugu gubka ah ee Soomaali ku cusub ayaa in arooskii cusba ee dhawaan ku aqal galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nikaahiisana lagu qabtay hoteelka Jasiira ee Muqdisho oo u safray iminka furimaha hore ee dagaalka sidoo kalena haatan uu ku sugan yahay maamulka Galmudug halkaasna uu doonayo in uu dhinaciisa kula dagaalamo kooxda Shabaab General Odowa Yusuf Raage xilka ayaa laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka saaray jagadii uu hayay iyo sidoo kale xafiiskii uu ku nagaa tan iyo 2019kii ama 2018kii xilliga oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Odowa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahayd in Odowa uu dalacsiyo sidoo kalena uu u sameeyo mushaar kordhin dhiirigelin iyo sidoo kale awaalmarin ha yeeshee waxa arrintaasi ugu bedelay in uu xilka ka qaado sidoo kalena uu ku bahdilo taliyayaasha kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay xilkaas Ibraahim Sheekh Muxuyeediin oo hadda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kama muuqato hoggaamin sidoo kale waa nin fadhiida oo aanan waxba ku soo kordhin taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dalka ka socda kuwaas oo la doonayo in dalka looga ciribtiro kooxda qawaarijta ah ee Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka agdhow ee kula sugan xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya waxay noo sheegeen ama inoo xaqiijiyeen in uu ka shalaayay xilka qaadistii uu ku sameeyay General Odowa Yusuf Raage waxaana ila xuquuqaala ay inala wadaageen haatan inuu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si dadban ama si aan toos ahayn inuu hoggaanka dagaalka ugu dhiibo sareeyo guuta Odowa Yusuf Raage kaas oo ciidamadu ay isla fahamsan yihiin sida loo shaqeynayo sidoo kalena ciidamada uu ka dhex kasbaday kuwa badan oo wanaagsan oo qalbiyadooda iyo sidoo kale qalbiga Odowa ay isu fahmeen amaba ay isla jaan qaadi karaan dadka Soomaaliyeed markii loo adeego sidoo kalena hool loo qabto waxaa lagu yaqaanaa in aysan bixin wax abaalmarina ama qofkan lagu dhiirigelin shaqadiisa taas oo wajigabax uu qofka kala kulmo sidoo kalena shaqada ku noqoto mid habsan ah ama mid aan socon arooska cusub ee dhowaan ku aqal galay Muqdisho isaga iyo xaaskiisaba waxa ay tagayaan furimaha hore ee dagaalka waxayna halkaas ka dhiirigelinayaan geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed sharafkiisa iyo sidoo kale sumcaddiisa ilaalinaya ama dhowraya waxaana Odowa Yusuf Raage uu damacsan yahay gacantiisa uu ku toogto amiirada ugu sareeya ee kooxda qawaarijta ee Shabaab haba ugu horeeya afayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere iyo sidoo kale hoggaamiyaha guud ee kooxda Shabaab Axmed Diriye waxaa iminka xogaha aanu heyno ay warinayaan in Odowa uu ka abaabulayo dagaalka maamulka Galmudug halkaasna xogaha ka soo baxay sheegayaan in dhawaan loo dhaqaaqi doono dagaalka inkastoo iminka dagaalka xooggiisa mudug iyo deegaanada Shabeelo uu ka soconayo wixii ku soo kordhawaa daawan doontaan halkan ayaan idin kula wadaageynaa saaxib daawada soo dhow muqaalka ee la garay faafi nagu soo biir subscribe ino sar channel ka fura gambalalkaas durbadiiba degdeg u heshaan xogeena warbixinadeena iyo muqaaladeena saaxib daawada laagtu waa inuu miimana hel maamin tan iyo barnaamijka nakiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo sideedaba waana dhow yihiin awoodoodina way jabtay awoodood way jabtay waa aragteen tabarto inta ay leedahay waa aragteen waan dhameystirayna
ciidanka qaranku uu idin garab taagan yahay adinkana sharaf iyo cis ayay idin tahay noo tahay dhamaanteen muwaadin kasta ee Soomaaliya u tahay hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo carruurtii iyo gabdhihii maanta si sharaf inay gurigoor ugu nool yihiin ayna dhaqay si sharaf inay gurigoor ugu nool yihiin oo cid ay ka baqayaan aysan jirin Allah abuurtay ee waxay duleysteen oo ay meel uga dhaceen damiirkii Soomaalinimo waxay ku xad gudbeen dadnimadii waxay ku xad gudbeen sharafkii iyo karaamadii ay dadkan u lahaayeen waxay ku xad gudbeen dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinteenu suubaneed dadka Soomaaliyeed waa dad muslim oo diintooda ku dhigan diinta Ilaahay waa nasteexo umada lagu ma dhibaatay waxa ku nabad gala umada waxa ku nabad gala dadka islaamka waxa ku nabad gala sharafka iyo karaamada dadku leeyihiin waxa ku nabad gala maalka dadku leeyihiin laakiin waxay keenay diin aan inta dhaafsiisnay afka ay ka sheegayaan aan dhaafsiisnay oo umada lagu dilay oo dadkii lagu dhacay oo isbaaradii lagu dhiganayo ilaahayna diintiisa ku sheegay qofka dilana waa ahlul janna qofka dilana waa ahlul janna waa qawaarij waajib muqaddas oo lagu yahay dagaalka aan kula jirno waa rasuulineyna idinka ilaahay qof shabaabku inta uu nool yahay hal shakhsi oo ayaga kamid ah inta uu nool yahay wax walba ee kale dhaca indhahaynu waa ka xiran yihiin ma aragno dhagahaynu waa ka xiran yihiin aad iyo aad mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay qalbiyadeena ku weyntiin kuna weynaa doontiin iftiinkii dalko iftiinkii dalko ilaalina ya shacabku ilaalina ya shacabku aan habsan lahayno aan habsan lahayno waa kasto la sheegaba gumaysi dooni mayno waa kasto la sheegaba qabyaala dooni mayno waa kasto la sheegaba umaan dooni mayno waa kasto la sheegaba shabaabna dooni mayno wadankeenu waa wadni hijirkeyno waraabina ya dhiigo wayno halgameyna wayno halgameyna ilaala qaran waa ilaaski dalko ilaalina ya shacabku aan habsan lahayno waa kasto la sheegaba qabyaala dooni mayno waa kasto la sheegaba gumaysi dooni mayno waa kasto la sheegaba umaan dooni mayno waa kasto la sheegaba shabaab dooni mayno wadankeenu waa wadni hijirkeyno waraabina ya dhiigo wayno halgameyna wayno halgameyna hore iyo rasaasiyo hubka cadagu soo rida geedka shacabka haariyo ka hortaagan baanahay gesi allahoba hubka digta loo suray halkoo cadow ka muuqdana hal hal lagu dhuftaanahay halgan iyo halaagiyo war heegan nabada keeniyo hormuud shacab ayaanahay ninki oo ku jirayo ninki qara ka heebso haqo soo ilaaco ambalyaanu leenahay
Hambal ya nulenai Waha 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 nai Dufan dufan waha qadiyya Dabel dabel wahdu misiyya Dada dila yu adawu kudata Dalki anka dalana Daruf la il darano Dawadi suwaheta shishayo ladoho Damir la wuduliga Kukarabtu dinta Deyna meyno deyna meyno dodna gali meyno Deyna meyno dodna gali meyno Free! كنغا هري ميدي بيدح كر ويا سلسل كسيح حالي